بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر ود ولا ليال برنامج كني ديني ودقن. وحن إن شاء الله تعالى ما تكسر قادن دونا مد كم إذا أخلاق ده وجوس الرئيس إسلام كونا أمريو أو أه دلقاتها يهوب سيمها الحلم والأناء. الحلم هو دلقات إنو قفكي وياشو، والأناء أنو إنو هبصيمه وياشو وحول باوسكا هبصدو. إن نبيك صلوات الله وسلامه عليه مركي ويمي وفتقي رير عبد القيس وحا قامين ينين مركا لديه تري أشج عبد القيس با لديه تري نينكام. أشج عبد القيس وحو كسي فايسنا صفاد الدلقات كإيا هبصيمها markii uu rasuulka u yimi (alayhi salaatu wasalaam) wafdigaasi waxay u soo galeen rasuulka (alayhi salaatu wasalaam) laakiinse al ashaj ninkii la dhihi jiray wuu ka hadhay wafdigii, dharkii buu iska bedelay ee uu safarka ku soo galay, wuu isu soo nadiifiyey, hashi iyo awrkiisii maaragtay safarka uu ku soo safray ayuu si wanaagsan u soo xidhay, dabadeedna qoomkiisii markii ay yimaadeen kadib ayuu soo galay. مرك الرسول عليه الصلاة والسلام لين عيسى أيوب فديسي نكي دين تي مرك ووبن دجا الرسول عليه الصلاة والسلام ين إسلامان أي وحده الرسول كيسق الله هذا ينك لنا ذا أشجع عبد القيس وحولي إن فيك خصلتين يحبهم الله واحد أتكس في سنتهاي أما أتكت المامن تهاي لبا مرك صفه أو إلى هيج عليه لبا صفه إلى هيج عليه وامح الحلم والأناء قف دلقاد لنا واتهاي هبسيننا والاداي تتنا نكي أشج باوحو الحمد لله إلهي ما حد إسكاله ما وح إلهي إغو أبو ريبا مسوا صفاء آن آن إغو كسبضي رسول كوحو لهي عليه الصلاة والسلام وامد إلهي وكوغو أبو ري إلهي باكوغو أبو ريو وانا دلقاد بدنتهاي وانا هبسيما بدنتهاي سبحان الله dulqaadka wuxuu ka mid yahay sifooyinka qofku haddii uu yeesho uu madax ku noqdo, oo badanaa dadka dulqaadka leh waxay noqdaan saadu, madax bay u noqdaan qoomkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda madax bay u noqdaan. Qofka aan dulqaadka lahaynina qaladaad badan ayuu galaa, degdeg badanna wuu galaa. Subxaanallah. Haddaba aynu tusaale ka soo qaadanno bal dadkii dulqaadka badnaa. ninkii la dhihi jiray al-axnaf ibnu qays, axnaf ibnu qays qabiilka reer bani tamiim ayuu kasoo jeeday, wuxuuna ahaa suldaanka ama ugaaska ugu sarreeya qabiilka. axnaf ibnu qays xilligii nebiga ayuu islaamay, nebigana wuu soo gaadhay. culimmadu way isku khilaafeen nebiga miyuu arkayo waa saxaabi mise muu arkin, waa khilaafu yaalla culimmada dhexdeeda. marka nin wanaagsan ayuu ahaa, hadduu nebiga arkina waa saxaabi sharaf leh, haddii aanu arkinna waa taabici ka mid a taabiciinta waaweyne mukhadaramiinta ah ee ruug cadaaga ah ee khulafadii waaweynada islaamka soo gaadhay, abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo cali iyo asxaabtii kale. ninkaasi wuxuu ahaa nin markaa jiis ama lug buu maaragtay wuxuu lahaa dalbo, lugihiisa iska soo horjeeday, qallaafo ayuu lahaa, wuxuuna ahaa nin gaaban oo dhuubano caataana waa ahaa, suuraddiisa caadiga ilaahay waa abuuray saasay ahayd. haddana qabiilkiisa ayuu ahaa suldaankii iyo ugaaska aan cidi ka daba hadlin. maalintuu cadhoodana 10,000 ayaa u cadhoon jiray oo seefaha qaadan jiray. subxaanallah. ninkani muxuu heerkaa ku gaadhay? wuxuu ku gaadhay dulqaad buu leeyahay. waa la weydiiyey, waxa yidhaahda axnaf ibnu qaysow xaggaad ka keentay dulqaadka? xaggaad ka keentay? subxaanallah. xaggaad ka baratay baa leeyahay. wuxuu waxaan ka bartay ninka la yidhaahdo qays ibnu caasim atamiimi. qays ibnu caasim waa nin carabtii hore xilligii jaahiliga ahayd ayuu ka mid ahaa. waa dadkii carbeed la dhihi jiray xilligii jaahiliga, hablahoodii bay nolol xabaaleen, markii dambena wuu islaamay oo saxaabi buu noqday qayska, nin kale dhaa qays. marka qays wuxuu yidhi wuxuu waa nin aad u dulqaad badan. maalin anigu oo majliskiisi iyo golihiisi jooga oo la fadhiya ayaa waxaa loo soo sheegay in wiil uu adeer u yahay uu dilay wiil uu dhalay. marka laba ninoo ilmaadeere baa isdilay, midna isagaa dhalay midna adeer buu yahay. dabadeedna waxaa loo keenay inankii uu adeerka u ahaayo xidhxidhan. dabadeedna waxay dhaheen ninkan wuxuu dilay wiilkaagii aad dhashay, halkiisii kamuu kicin,
go'iisii muu furin, wejigiisii muu bedelin. Wuxuu yidhi, ninkan horta xadhiga ka furay buu yidhi. Xadhkii baa laga furay. Wuxuu yidhi, ninkii dhintayna aasa oo xabaasha maaragtay soo duugo xabaashaysa geeyo kusoo aasa. Hooyadiina 100 halaad xoolahayga ka siiya. Oo magtii wiilka dhintaya. In ninkii wax dilay ee uu adeerka u haray uu la hadlay. Wuxuu yidhi adeer, waxa weeye warankii aad tuurtay ee aad gantay ayaad adigu isku dhufatay. Waxa weeye kaa dhibay oo kugu dhimay, adaa isdilay. Gacantaadiina waad isgoysay, riximkaagiina waad goysay, subxaanallah. Halkiisi kamuu kicin, ismanuu bedelin, wejigiisina ismuu qayirin, subxaanallah. Wiilkiisii oo dhintay oo la dilay baana loo soo sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasan ka bartay. Axnaf wuxuu yidhi ninkaasan ka bartay dulqaadka. Waxa kale uu yidhi dadku cilmi bay bartaan, cilmiga way bartaan. Aniguna waxaan bartaa buu yidhi dulqaadka. Innama alcilmu bitacallum wa innama alxilmu bitaxallum. Cilmigu waa barasho deynaad barato cilmigii iyo aqoontii. Dulqaadkana waa inaad dulqaadnimadii barataa weeyaan. Markaan maalinba Axnaf ibnu Qays waxa uu yimi, nin baa u yimi. Wuxuu yidhi warhaadhe, ninkaaga sidan u eg, lugihiisu kala jeedaan dalbaha leh, lugihiisu saa u kala jeedaan sida geela. Maxaad ku kasbatay inaad boqor iyo sayid u noqoto qabiilkaa reer Bani Tamiim oo qabaa'ilada ugu waaweyn carbeed, adigoo weliba ka soo jeeday jifo yaroo hoose oo aan ahayn laandheeraha qabaa'ilkii reer Bani Tamiim? Jifooyin kala duwan ayuu ahaa, weliba jufada sare ee dee reerka sare kama soo jeedin. Wuxuu yidhi waxaan ku kasbaday arrinta tarkii maa laa yacniinii, waxaa maalaa yacnii aan aniga khusaynin oo dhan waan ka tagaa. Sida adigu waxyaalaha maalaa yacniga aad iminka ugu mashquulsan tahay. Yacni adigu waxaad ku mashquulsan tahay maalaa yacni. Nin baa lugihiisu kala jeedaaniyo, nin baa jilib yaro hoose ka soo jeeday, waa maalaa yacni. Markaan anigu ka tegay maalaa yacniga ayaan reerkaygii iyo qabiilkaygii madaxu noqday buu yidhi, subxaanallah. Dadkii caanka ku ahaa dulqaadka waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo Cumar ibnu Khataab intu sidaa u eega u dhihi jiray boqor buu ninkaasi u eegay, sifadii boqornimadu leeyahay, subxaanallah. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ilaahay raalliha ka ahaaday, wuxuu caan ku ahaa waxa la jirtay wax dhaa shacratu Mucaawiya, tintii Mucaawiya jiri jirtay. Markaa Mucaawiya wuxuu dhihi jiray aniga iyo dadka waxaan oo dhexeeya tin, markaa tintaas markay geejiyaan dadku waan dabciyaa buu yidhi, markaa waxa weeye iyagu istabciyaana waan geejiyaa buu yidhi. Tintaas annaga iyo dadka noo dhexaysa, subxaanallah. Markaa waaliyadiisi dadkii maaragtay barasaabadii ama gudoomiyihiisii gobollada ayaa wuxuu dhihi jiray haddii qofka aad ku adkaysaan oo aad shadiid aad ku noqotaan aniga ii keena buu yidhi, anaa u khafiifinayo u dabcinaya maaragtay, subxaanallah. Waana sababta keentay in Mucaawiya ilaahay raalliha ka ahaaday uu noqdo amiir almu'miniin, mu'miniinta inuu amiiru noqdo. Ilaahay raalliha ka ahaaday wuxuu lahaa sifaadka qaa'idka oo dhan, yacni tilmaamaha hogaamiyuhu uu leeyahay, oo uu ka mid yahay dulqaadka, oo uu ka mid yahay samirka, oo uu ka mid yahay hubsiimaha, oo uu ka mid yahay deeqsinimada, waxyaalahaas oo dhan wuu ku sifaysnaa saxaabigaas. Arrinta la yidhaahdo hubsiimada, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka meelo badan buu kaga waran in wax la hubsado, warka marka la sheegayo in la hubsado, go'aan intaad gaadhaysid in go'aankaagu aanu noqon mid degdega. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, marka uu war la idin keeno, war iyo wacaalmidun baa ku yimi, fatabayanuu, war hubsada. Aayadda qiraa'a kale waxay leedahay fatathabbatuu, hubiya oo cadeeya, fatabayanuu cadeeya, fatathabbatuu, hubiya warki inuu war saxa yahay. Waayo waxaa dhici karaysa in warka kuu keenay maxay faasiqun, qof faasiqa ayaa warkan keenay oo si qaldan maaragtay dadka rabay inuu ugu faafiyo. Waana arrinta sistemka maaragtay bulshada caalamka oo dhan ba haysataa, oo wararkan miidiyaha weliba gaar ahaan social media waxaa jooga dee wada fake news, warar badan oo wada fayga ayaa jooga. Markaa wuxuu leeyahay Ilaahay akhbaarta iyo wararka iska hubsada si aydan markaa waxa weeyaan hadhow toole uga murugoonin oo aydan uga shalaynin ficilada aad samaynaysaan. Aayadaasi sabab bay kusoo degtay, sabab nusul bay leedahay. Sababta kusoo degtay waxa weeye nin kale dhada Xaarits ibnu Diraar
oo ahaa aabihii dhalay xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaanay juweyriya juweyriya xaaskii nebiga juweyriya la dhihi jiray juweyriya bintul xaris aabaheed wey oo qabiilka reer bani mustaliq ahaa odayga la dhaha xaris wuu islaamay nebiguna wuxuu sheegay in salaad iyo zake lagu waajibiyo wuu aqbalay zakada waxaa kaloo aqbalay inuu zakada keeno sanadkii walba xilli buu la ballamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka waxa dhacday markii xilligii la gaadhay ayaa odayga la dhihi jiray xaaris wuxuu diyaariyey zakadii qabiilkiisii buu zakadii kasoo ururiyey rasuulkuna wuxuu soo diray nin buu soo diray zakada kasoo qaada maarat ninkaa waxaa la dhihi jiray alwaliid ibnu cuqba ibnu abi maciid ayaa la dhihi jiray welid wuu baxay markii uu u dhowaa reer bani mustaliq qabiilkii reer bani mustaliq agtooda markuu marayay ayuu shakiyey markuu shakiyey ayuu dib usoo noqday isagoo cararaya markaasi wuxuu dhahay yaa rasuul allah zakadiina waa la ii diiday oo ninkii la dhihi jiray xaaris zakadiina waa ii diiday waxayna isku dayeen inay idilaan allah bal haddaw fiirsada deetana rasuulku ciidan buu diyaariyay wuxuu ihi ciidankaasoo ku duul qabaailkii reer bani mustaliq marka xariskii odayga xaris la dhihi jiray markuu waayey cid ka timi maaragtay rasuulka uu waayey ayaa wuxuu uu shakiyey isaga laftigiisa wuxuu jiray malaa rasuulka ku cadhaysan isagiibaa soo baxay maaragtay marka magaalada madiine duleedkeeda ayaa waxaa iskaga hor yimi xaaris oo socda iyo ciidankii nebigu uu u diray ee la rabay in la edbiyo nimankii la dhihi jiray reer bani mustaliq markaasaa la yidhi war maxaa ku keenay halkan markaasu oo idinku maxaa igu iman weydeen markaasaa la yidhi sodigii ninkii lagu soo diray ee weliid ibnu cuqba ibn abi maciid usoo diiday zakada uguna hanjabay inaad dilaysa ee nin aad maaragtay fariinsidihii rasuulkana aada rabtay inaad ridisho wuxuu war wallaahi ilaaha weyn baan ku dhaartay arrintaas waxba kama jiraan nebigaa markaa loo keenay rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam zakadiina waa diiday ninkii fariinta aan u soo dhiibay ee aan zakadeedi ka qaadiyeyna waxa weye waxaad isku daydeen inaad dishaan oo idinka soo baxsaday wuxuu ihi walladii bacathaka bilxaq ilaahii xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee manaanaan arkin weliid bin cuqbana maanaan arkin zakana maanaan diidina waa nagan ku wadnaba adaaban ku weynaba isla markiiba waxaa soo degtay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu kuwa mu'miniintaba la hadlaya marka war uu idin yimaado oo qof faasiqa oo si xun wax u sheegaya markuu ku yimaado war xumatashiil ah markuu ku yimaado iska hubso hubsiina hal baa la siistaa bay soomaalidu tidhaahda sheekada markii aan yaryarayn caruurta ahayn nalooga sheekan jiray waxa weeye nin baa xooluu lahaa maalintii dambe ayaa wuxuu doonay nin xakiim oo xikmad badan inuu xikmad ka faa'iido dabadeedna ninkii xakiimka ahaa buu u tegay wuxuu ku yidhi hal baad keenaysaa hal neef hala neefkii hasha ahaa buu halkaas ayuu siiyey xakiimkii ninkii xikmadda lahaa deetana wuxuu yidhi waa maxay xikmaddaad i siinayso xikmaddaan ku siinayaa waxa weeye waa hubsiimo hubsiimo ayaan ku siiyey buu yidhi ninkii hashii wuxuu siistay hubsiimo hubsiimo hee hal baa la siistaa hashii hubsiimuu siistay habeenkii buu tegey markuu yimi gurigiisii buu soo galay wuxuu arkay xaaskiisii naagtii uu qabay oo qof uu hoosta kaga jiro oo la hurdadeey seeftii buu la soo baxay inaa lillaahi ila ninkii waxaa ku kacay masayrkii iyo qiiradiiyo deetana wuxuu xasuustay waryaahe hashaadii dhammeed hubsiimaad siisatay maad iska hubsatid horta waxaan ficilkan aad samaynayso dabadeedna maradii buu ka qaaday mise waa inankiisii waa wiilkii uu dhalay markaasuu yidhi hubsiimo hadda hubsiimo hee hal baa la siistaa buu yidhi hashaasan soo siistay marka hubsiimadu waa wax ilaahay jecel yahay yuxibuhum ullah waa laba sifo ilaahay jecelyahay inaad wax hubsato iyo dulqaadka ilaahay uu jecelyahay subxaanahu watacaala ninkii la dhihi jiray cumar ibni cabdalcaziiz oo ahaa khaliifkii muslimiinta ayaa isagu masaajidka masaajid markaa habeen soconaya oo askartiisina ay la socoto ayaa habeen bay ahayd oo mugdi bay ahayd wuxuu ku istaagay nin hurda ila waa madow deetana wuxuu ku istaagay nin iska hurda masaajidka ninkiina ma ogeyn ciddan ku istaagtay cidday tahay intuu booday ninkii buu yidhi al anta majnuun waar ma qof waaran baati maxaad nagaga istaagaysaa cumar ibni cabdilcasiis baa wuxuu yidhi laa anaa lastu majnuunan anigu ma waalni askartiisiiba ku soo booda waxay dhaheen war ma amiirkii muminiintaad ku leedahay waad waalan tahay wuxuu war u kaadiya ninku hal su-aal buu weydiiyey anna waan u jawaabay khalaas wuxuu ugu yidhi maad waalan tahay anna waxaa dhi may ma waalni bas jawaabtu waa intaade subxaana allah la ilaaha ila allah marka xilmigu iyo dulqaadka iyo hubsiimuhu waxay ka mid yihiin sifaatka qofka muslimka looga baahan yahay inuu ku sifaysmo bale ilaahay baaba jecel sifada noocaasa subxaana allah la ilaaha ila allah ilaahay naga yeelo dadkii dulqaad leh ee hubsiinana leh jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah.